Cortina, Cabalcano, in an Radardino, Sakadena, Silo Hosun. What a Sakaita, Hiriga Satin Muda, Yo, Iskashiga, Ekatahia. Love the Dar Eshina, Yo, Somalia. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay safaaradda Shiinaha oo ku yeelan doono magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Furitaanka safaaradda Shiinaha waxaa ka qayb galay safiirada diblomaasiyiinta dalalka ajnabiga u jooga Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo xubnaha labada gole ee dowladda. Waxaana madasha laga garaacay astaanta qaranka dalka Soomaaliya iyo midda waddanka Shiinaha. Safiirka waddanka Shiinaha u soo magacaawday dalkani Soomaaliya Danjire Warsame Geeljire oo ah nin waxbarashadiisa heerka jaamacadeed ku dhameystay jaamacadda umadda ee dalka Soomaaliya bari samaadkii, waxa uu safiir Warsame Daljire ku hadlaa luqadda afka Soomaaliga. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in uu dib u soo noqday xiriirkii saaxiibtinimada oo ay lahaayeen Soomaaliya iyo waddanka Shiinaha, isla markaana iminka 20 sano kadib uu dib u hanaqaaday. Waxaan rabnaa inaan Cortina ka balanqaadno, in aan dardargelino shaqadeena silo hosun. Wada shaqaynta, xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka, ayaa weydiiyey dib u soo noqoshada safaaradda Shiinaha muhiimadda gaarka ah u leedahay Soomaaliya. Waxaana farxad leh in loo magacaabo safiir ku hadlaya afka Soomaaliga ee la baxay magaciisa Warsame Geeljir, oo aan si gaar ah u aqaano oo uu ahaa ardadii ka qalinjabisay kuliyadda afafka 1985 oo aniga macallimiintiisii aan ka tirsanaa xilligaasi jaamacadda umadda Soomaaliyeed wax ka dhigaysay. Marka inuu af Soomaali ugu khudbeeyana maanta marti sharaftii kasoo qayb gashayna waxay u tahay taa daliil in maanta nin la qabsan karo jawiga Soomaaliya si kastaba maarti ha ahaado inuu yahay nin isku xiri kara, ummaddaasna isu soo dhaweyn karana inuu yahay. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadlayay luqadda Ingiriiska ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha muddo 20 sano ah kadib dib ay u soo laabatay xiriirkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Shiinaha. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay in Shiinaha horey Soomaaliya uu geystay gacan ballaaran oo uu sheegay in Soomaaliya dib u dhis ballaaran ay ku sameeyeen waddanka Shiinaha bari samaadkii, isagoona soo qaatay waddooyinka laamiyada ee qaar ee waddanka Shiinaha dhiseen. Good thing that was this that maintained this relationship to continue was the Somali embassy has remained open in China for all these long years, and we know that the Chinese would have liked this embassy to remain open, but we know all the circumstances in the ground in Somalia has compelled this embassy to be closed for all these long years. Even then, China has always been with Somalia in the difficult days, in the emergencies and the humanitarian support, in the diplomatic and world arena where the international community was discussing the Somali issues. China has always been one of the forefront countries that was supporting the well-being of Somalia, the unity of Somalia. Shiinaha ayaa ka mid ah waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe soo badanayay safiirada iyo safaaradaha dib ugu soo noqonaya dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.